dirka wasaaradda diinta iyo waqafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Albani oo halkan oo ah runta wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland warbaahinta kula hadlayay ayaa markii uu horeeyay shaaca ka qaaday in aanay barito loo ahayn soon isla markaasna bisha la dhameystiro doono sodonkeeda oo sidoo wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland sheegay wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi kamid ahaa waxa halkan isugu yimi gudida ilaalinta bisha Ramadaan wasaaradda diinta iyo waqaftu ay magacowday oo ka baaraandegay aragtidii bisha dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhanna ka xaqiijiyay bishii in la arkay iyo inaan la arag isla markaana wadanada deriska inala ah ee aynu isku madlacannahay iyadana warkeedii xaqiiqsaday waxaa noo caddaatay berrito oo sabti ah inay tahay maalintii bisha Ramadaan aanay bilaannin ee ay tahay maalintii aynu ku dhammaystiraynay bisha Shacbaan. Berrito waa 30-kii Shacbaan bishiina lama arag. Sidaa darteed berrito waynu dhammaystiraynaa bishii Shacbaan. Maantana waa 29. Berritana waa 30. Maalinta Axadda ayaa ah maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee aynu soomi lahayn ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo dhammaanteen nabadgelyo iyo caafimaad ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadeeda iyo maqfirada alla inoo furo oo aynu kulligeen aynu inaga oo mid ah ilaahayna karsiiyo qiyaamkeeda iyo taraawiixda iyo soomka iyo ictikaafka iyo dhammaan cibaadaadka kale ee ay bisha Ramadaan la gaartahay waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saacadda wasiir magacaygu waa Khadar Quule waxaan ka socdaa telefishin qaranka Soomaaliland ee radio Orkeysaba idinku ka wasaarad ahaan yaad soo xiganaysaan in ay Ramadaan aan ahayn waxaanu soo xiganaynaa bisha Ramadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soomuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi aragti ku sooma aragtina ku afura aragtidi waanu baadi doonnay dhammaan gobollada dalka oo dhan meel qura oo laga arkay ma jirto mar haddaan la arag bishun ay 29 markeeda hore ay ahayd waxa weeyaan waxaa waajib noqotay inaynu dhammaystirno sidaa awgeed berri oo sabti ah waa maalintii 30-aad ee bisha Shacbaan sidaas ayaa aynu bishii ku dhammaystiraynaa insha allahuna sabti axadda ayaynu dal ka dhigo aynu soomi doono waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa.